مشرح كترسن دقمة الكبلي نمبر هي قولي هاي اللي حبقول يصدر اللي حبقول صلحي طول وحا كل دقمة الكبلي هي كشرحان هاي وحا أندوني إنا نهدي لهاي لا وحيالها عن قمان طولنو عن خان خاصي عديو سيعة عن قدتك أدرين سيعة ما أفهم سيعة إن عن هاي مشرح دمتا قبلك الكبلي كهلية waxaan leeyahay degmada Gabeley waxay u baahan tahay arrimaha aad u fara badan oo ay ka mid yihiin daryeelka guud oo degmada Gabeley aad iyo aad u hooseeya taas oo rabay inaan hadii ilaahay ilaado dadka waa degan ee danyarta kor u qaada hadii ilaahay la qabto arrintaasi oo aan iyaga awoodda saaro dadka danyarta ee degan ee gobolka Gabeley waxa wali waxyaalaha la yaab kara ee degmada Gabeley ka jira waxa jirta in ay tahay degmada Gabeley qayb dadkii iyo qayb aan ka dhab hoos saarin dadka kale waxa ka waxyaalaha kale ee aan wax ka qabto wax kamida shaqaalaha degmada Gabeley oo ah shaqaalaha mushaarka loo biiyay kuwa kale laakiin shaqaalaha degmada Gabeley aan loo biirin taasi inaan shaqaalaha laftooda wax ka caawiyo xagga oo mushaarkooda aan u libin laabo waayo degmada Gabeley mushaar soo baxa waa 70 milyan berliili 70 ka milyan wixii lagu qabto oo Gabeley laga qabto oo iminka muuqda wixii muddooyinkii wadan u sameeyay muyaari ma jirto sidaa darteed waxa kale aan idna qaban doonaa in degmada qaban doonaa hadii ilaahay ilaado oo wax qabadkii ku jira in shaqaalaha naftooda si ay dhaqaaluhu u korro degmada iyo tayadeedu inaan u sameyn doono hadii ilaahay ilaa guryo waayo lacag ka soo baxaysa degmada waa lacag aad u badan waxaan sameyn doonaa linkii shaqaalaha wixii loo jiray oo kale ayaan sameyn doonaa hadii ilaahay ilaa oo wax qaban doono waxa kale ee aan qaban doonaa xagga beeraha oo aan rabno in dadku si ay dadka magaalada Gabeley ee gobolka Gabeley waa beeraley waxaan rabnaa beeraha hadii ilaahay ilaa aan kor u qaadno in aan sameyno waqtiga guud bilaabmayo hadii ilaahay ilaa in dadka beeraha loo qodo oo aan ka sii caawino beer qodaalka oo idin dabeena si marka ay waqtiga gaadho qof walba uu ugu talagalo hawshiisaasi taasina hadii ilaahay ilaa aad baan uga caawin doonaa waxba uga qaban doonaa waxa kale ee aan qaban doonaa hadii ilaahay ilaa dadka xoolaleyda ah oo degmada Gabeley xoolaleyda lama oga waxaana ku tiirsan tahay xoolaha degmada Gabeley waxay leedahay xoolo aad u fara badan oo ka yimid xagga waqooyi waxaan rabnaa xoolahaas inaan caafimaadkooda xitaa kala qayb qaadano wasaaradda qaabilsan hawshaasi oo aan tayeyno oo aan kor u qaadno hadii ilaahay ilaahu kuwa iyo waxyaalaha fara badan oo kale ayaan qaban doonaa hadii ilaahay ilaahu oo ilaahay hawshaasi nagu ilaahamiyo hawshan waxay ka go'daa xagga sare ee hawshaasi inuu ilaahay nala qabto ayaan doonaynaa hamigiiguna halkaasi ayuu yahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ururkeed ka sharaxan tahay ururka wadani ururka wadani nambar hebuna waa 613